Ergegaj gjokta dhe dollet e Somalia, u falia urka OIC, dëtor Ibrahim Adel Musa. Aja bëgësha ku të gaj harun të gusilit gudja i Somalia, ku le dhe më gale dhe gjitha. Tas o ghebka bëgëshojnë u hore ergega, gjokta dhe u ku të gaj kar kamida, ergojnë këtë gjokta dhe e vëdëm dhe islam ka, u falia urka OIC, o e kemi dihin dalal ka Falastin i Turkiga i Hafiz ka, ka lija hoge ja gud e urka OIC e dina a bëni adin nimeda lakën ka i arima bulshada. Adda bëj erge a gjokta dhe Somalia e urka OIC, dëtor Ibrahim Adan Musa, aja mërki u so gare harun të konsulit gud e Somalia, e alkasi si dirin u kuso dëwejen konsul ka gud e dalka Somalia, u fadija konsulit të Somalia e mëgale dhe gjitha, mudane Ahmed Mahmud diri e maruf i diplomasin të konsulia da. Adda ba kulan gaban o ergege gjokta dhe Somalia e urka OIC, dëtor Ibrahim Adan Musa, i konsul ka gud Somalia, u fadija mëgale dhe gjitha mudane Ahmed Mahmud diri e maruf, aya waxay labada mas'uul uga wada hadleen mas'uuliyadda ballaaran ee labadooda xafiis ka saaran xaqiijinta xiriirka ee ka tarjumaada siyaasadda Soomaaliya ee dalka dibadda iyo dunida Islaamka intaba adaba dhitoor Ibrahim Aadan Muusa iyo mudane Ahmed Maxamuud Diiriye Macruuf ayaa waxay kaloo munaasabadaasi ku muujiyeen baahida loo qabo in waxqabadka iyo dadaalka dheeraadka oo ay mudan tahay hay'adda ay matalayaan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya lagu saleeyo istaraatiijiyadda qaranka iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka diblomaasiin ka tirsan ergada joogtada Soomaaliya ee urka OIC iyo qunsuliyadda guud Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda. Haddaba haddii aan u jaleecno booqashooyinkii uu ergaga joogtada Soomaaliya urka OIC dator Ibrahim Aadan Muusa uu horey ugu tagay xarumaha ergooyinka joogtada ee dalka Falastiin iyo Turkiga ee urka OIC, ayaa waxaa kulankii uu la yeeshay ergega Falastiin ee labada dhinac aragti midaysan ka qabeen xaqiijinta ayaha reer Falastiin iyo xaqa ummadda Falastiin ay u leedahay hanashada dowlad u gaar ah dhulka Falastiin. Haddaba kulankii dhinaca ergega joogtada ee Turkiga ayaa waxaa ergega joogtada Soomaaliya iyo dhigiiso ay isla soo qaadeen horumarinta iskaashiga iyo waxbooda qabasiga labada dal iyo arrimo kale oo saameeya urka OIC. Haddaba dhitoor Ibrahim ergega joogtada Soomaaliya ee OIC iyo kulankii uu la yeeshay kaaliyaha xogeeya guud ee OIC ee dhinaca bani aadamnimada dhaqanka iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa ergega joogtada Soomaaliya uu mas-uulkaasi u faahfaahiyay dhibaatooyinka abaaraha ka jira meelo ka tirsan Soomaaliya iyo sidii looga gurmi lahaa arrintaasi iyadoo kaaliyaha xogeeya guud uu soo dhaweeyay xog warrankaasi isagoo intaasi ku daray in xafiiskiisa uu ku dadaali doono wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyo iyo Telefishin Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabiya.